بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها بارلمانكا قدومي كحجينكا مدحوينها دول قبلتك كفر قلبت قولها وزيرة يقولها إحلى بأن هذا إلا بده هر دول قبلت يده قل مدو هرشة بأله يو كفر قلبت هذا ياشة دقنكا علباء الدينكا دمان بلشد انت ذكالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan halkaan u istaagnay inaan u hambalyeyno walaalkeen Cabdi Aziz oo sanad gudridiisi koobaad ay tahay waad aragtaan hal sano waxa qabsomay waxaan rabaa inaan iftiimiyo si loogu qoos qaato oo wax looga barto horumarkaas waxa lagu gaaray koonfur galbeed waxay leedahay odayaal dhaqan oo isku duuban oo toosan oo go'aano qaraar qaatay si horumar iyo tilaabsi ay koonfur galbeed u sameeyso. Waxay leedahay xildhibaano iyo madaxweyne isku duuban oo ka wada shaqeeya horumarka iyo amniga koonfur galbeed. Waan arkaynay labadan maalmood ayagoo weliba waqtigoodii ka dhacay sida xushmadda iyo kala dambeynta leh oo ay weli howlihii koonfur galbeed u wadaan ayagoo weliba qof walba kursigiisii walwal ka qabo waxay leeyihiin xildhibaano iyo golo wasiirro oo federaala oo dhammaantood khilaafkoodii inta meel iska dhigay u wada taagan inay koonfur galbeed gacmaha qabtaan oo ay toosiyaan waxaad maqlayseen nin kursi ku tartamay iyo mid lagula ka tartamay siday u wada shaqaynayaan waxaad arkaysaan nin kursi ku fadhiya iyo kii ka rabay oo wada shaqaynaya oo aan isculaadinayn waxay leedahay markay intaas heshay dowlad federaala oo u hiilisay oo garab istaagtay intaas maamulkii isku hela horumarka koonfur galbeed ku tilaabsatay ayuu ku tilaabsanaa kii ay isugu toosi weyso oo intaasu ka kala dhiman tahane ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo waxaan rabaa annaga reer Shabeelle haddaan nahay waxaan idiinku nimid hambalyo waxaan idiinku nimid duco waxaan idiinku nimid inaan duruus idinka qaadanno wixii nagu filana caawa waa idinka qaadanay maamul goboleedyada kaleetana waxaa laga rabaa sidoo kale gaar ahaan maamulka nala deriska oo galmudug dowladnimadiisii foosha ku daahday hadda taladu waxay joogtaa odayaasha dhaqanka tusaalaha odayaasha dhaqanka koonfur galbeed qaata hooyadana yaa la umul raacin cunugana yaa la dilin dowladnimo meeshaas ha laga keeno haddii kaleeto dhibaato iyo mashaakil iyo buuq ayaa lagu jiri doonaa waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka maadaama uu nala joogo inaan fursaddan uga faa'iidaysto xoojiyana hadalkii suldaan warsame oo ahaa doorasho nooga darta oo khilaaf noo keenta oo isku fahmi weyno oo qaarkeen ka xanaaqaan ha noo horseedina haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata koonfur galbeed dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya gaar ahaan koonfur galbeed iyo hirshabeelle faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahaa wax wada qabsigu ha ka muuqdo hadduu ka muuqan waayo hadda kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.